عيد مبارك دا وضي الملك صدنا قال السعوتان واحد دقها استوديو وإني قلت لك قال برنامج كعيد دايا إسكو ديارين تا وعن قصة والله هي مقالة قارسية برتمها قرون كاكو بدا عكتا قارسة بريماني ساد ودا جدان با وحي ودا بلدقيان مالين تاوين مانتو كلا ويتا عيد دي وينيد دا بلدق أدك إياكا سعودا مقالة قارسو لنا عاصلو كالإلمها ياكو عياري قيبتان وقيبتي يريد إلمها إكريين isku diyaarintii way soo dhamaatay maanta waa maalinta ciid ahayd barnaamijka hore wuxuu ahaa barnaamij isku diyaarin ah maantana dadku waxay ka qayb qaadanayaan ciidi weyneyd saawij ilmo yar yar ayaa ka soo qayb galay dadka qaarkood ilmo ayay wataan qaarkood ilmo ay dhaleen qaarkood ilmo la'aan ayay socdaan dhalinyaradii yar yarayd dhalinyaradii waaweyneyd intaba dabaaldega ciid ayaa maanta ku jira ciid mubaarak daawadayaal meel kastoo naga daawanaysaan waaxid digaha studio waa inaygu talagalay barnaamij gaar oo loogu talagalay dabaaldega ciidda iyo magaalada Garissa waxaan wareysan doonaa dhalinyaro badan oo isugu yimaatay garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League waxaan ka wareysan doonaa jawiga maanta siduu yahay sidee u soo dabaaldegeen ay ka noo bilaabi doonaan wareysiga fadlan magacaada saddexan assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh magacaygu waxa la yiraahdaa Abdulfatah Aden Roble dadkii ku nool waxaan ka mid ahay magaalada Garissa maanta waa maalin ciidda ma sha Allah si fiican bay ilmihii iyo ciyaaladii iyo dhamaan dadka oo dhan ba dadku weynaa dadka raas si fiican baa loo ciiday waa maalin farxadaysan halkan aan joogno waa garoonka Garissa Premier League meesha kor ayaa ilmaha la saarayaa meelo kale too biya iyo meelo kale ku ciyaarayaan baa jira marka farxad aan la soo koobi karin iyo maxaa la yiraahdaa barwaaqo iyo maanta hadii lagu dhaho dad salaan yaad halkan ka salaami lahayd dad badan baan halkan ka salaami lahaa oo ugu horeeya saaxiibkii Cali Aadan Ibraahim ninka la magacaabay Cabdiwaab Cabdullaahi Cabdiwaab Booska iyo Cabdunaasir Yaro Cabdullaahi iyo asxaab badan oo kaleeto oo fara badan halkan aan ku soo koobi karin inta magacayga iyo muuqaalkii ka taqaanaba waxaan leeyahay ciid wanaagsan maadaama lagu jiro barnaamijkii dabaaldega ciidda waxaan rabnaa hal su'aal inaan ku weydiino diyaar ma tahay haa wixii aan aqoontaada leeyahay waan idinka jawaabaa waxaan rabnaa hubin shan xubnood oo ka kooban wajigaada inaad oo iska bilaabana inaad noo bilowdo kow aniga ku bilaabay waa sanka sanka miya sanka waa shan xubnood ee wajigan aad baad umaadsan ku soo dhowow barnaamijka ciidda iyo magaalada Garissa iyo garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League ku soo dhowow ayaan ku leenahay barnaamijka ciidda assalaamu alaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh waxaan salaamayaa dhum een magacaada oo saddexnaad ku bilaabay fadlan Axmed Abdulqaadir Cabdullaahi yaa halkan ka salaami lahaa dad salaan lagu dhawaamanta waxaan ka salaami lahaa dadka muslimiinta kulli ciid wanaagsan leeyahay een gaar ahaan asxaabtaada ayaad salaami lahayd aabbahay hooyaday iyo saaxiibey ma diyaar ma tahay inaan su'aal ku weydiino diyaar baan yahay waxaan rabaa wajigaada shan xubnood oo iska bilaabeen inaad ii sheegto kow anaa ku bilaabayo waa sanka midda koowaad esa esa xarafka es wajigaada iyo shan xubnood oo iska bilaabanayo kow sanka ayaan ku bilaabay yes sanka iyo sujuuda labaan kaaga dhigay ayaa soco aad baad umaadsantahay dadaal wacan ayaan ku leenahay bartamaha uga jirnaa garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League waxaana wadnaa wareysiga aan ugu talagalnay inay dadka isku salaamaan asxaabahooda kala duwan ee dunida daafayada jooga meel kasta ay joogaan ay ka salaamaan hadda wiil ayaa agteega taagan wuxuuna ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan fadlan magacaada oo saddexan magacayga waa Cabdiqani Bundiid Faarax oo ka ambaleynaya magaalada Garissa ciidda maanta weyn maxaana halkan salaan ooga diraya walaalishay iga maqan Siyaad kuwa kale la soo koobi karin iyo asxaabtay saaxiibishay cumar uu ka mid yahay iyo dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan maxaan u ambaleynahay ciidul adxa ciid wanaagsan min alfayziin min alaydiin kullu caam waantum bikhayr ciid wanaagsan cabdiqaniyo waa su'aal hadaan ku weydiiyo diyaar ma luqan lahayd haa xubin shan xubnood oo ku saabsan wejigaada oo magaca s ka bilaabanayo kow aniga ayaa ku bilaabaya waa sanka midda koowaad afar ayaa ku dhiman ma jirto mid kale anuma leh aad baad umaadsantahay aad baad umaadsantahay adeer adiga oo magacaada ku bilaabayo ayuub cabdiqaadir shariif yaad salaami lahayd maanta waa adeer halkan yaad ka salaami lahayd aabbahay cabdiqaadir hooyaday nimco maanta waa maalin ciid ah haddii wax aan ku dhaho wax baan ku siinay maxaad iga codsan lahayd aad baad umaadsantahay aad baad umaadsantahay ciid mubaarak daawadayaal meel kastoo aad naga daawanaysaan waa xidigaha studio waxaan nigu talagalnay barnaamij loogu magacdaray ciidda iyo dabaaldegeeda iyo magaalada Garissa gaar ahaan dalkaasi Kenya waxaan inigu talagalnay maanta barnaamijkan in aan inugu tusno dhalinyaradii oo la soo bixiyey ilmihii yaryara oo soo bannaanbaxeen kuwii hadday noqdaan laba jirada ahaa kuwii shan jirada ahaa
oo banaanka loo soo saaray maanta ay tahay maalin ciid ah. Saad wada jeedaanba weli waxay ku jiraan dabaashoodii, qaarkood meel ayay saaran yihiin, qaarkood daawasho ayay u soo tageen. Wallaahi waxaan dhihi karaa maanta looma kala harin, barnaamijkan uu yahay barnaamij ciidda iyo dabaaldega uuna socon doono saddex beri. Maanta inay tahay maalinkii ugu horreysay jira damaashaadkii ciidda, wallaahi maanta waxaan ku dhihi karaa looma kala harin. Dhallinyarada saad u jeedo way dabaaldegayaan, maamooyinkii way soo baxeen, qof kasta ilmihiisu uu soo bixiyey, bannaanka ayuu u soo bixiyey. Ay tahay maalintoo kale waa maalinkii laga farxin jiray oo ilmaha aan guriga lagu hayn. Waxaan bartamaha ugu jirnaa barnaamijkii dabaaldega iyo maantoo kale maalinta ay tahay, maadaama ay tahay maalinkii ugu horreysay oo ciiddii weyneyd ay dadkii u soo baxeen si ay ugu dabaaldegaan. Waad aragtaa ilmihii waa la soo bixiyey, maanta wayna dabaaldegayaan, aad ayayna ugu faraxsan yihiin, shucuurtooda aad ayay u kacsan tahay, lama soo koobi karo. Waa maalin la soo koobi karin, ay dadkii iyo dadka hadday noqdaan dhallinyarada yarayd, hadday noqoto kuwa waaweyna, kulli aad bay u faraxsan yihiin. Gaar ahaan qaybtan kor saaran waa kuwa yaryaraa oo loogu talagalay in lagu farxiyo. Hooyooyinkii wallaahi waxaan dhihi karaa maanta si kal iyo laab ayay ugu hagarbaxeen, maadaama ilmihii ay soo saareen ayna keeneen garoonka weyn ee kubadda cagta ee Garissa Premani. Waxaan dhihi karnaa kolley looma kala harin. Waxaan gudaha u geli doonaa oon isku day doonaa inaan dhallinyarada soo wareysano in yar kadib. La socod wanaagsan ayaan idin leenahay. Walaal, adigoo magacaada ku bilaabay? Magaceedu waxaa la aadan Cali. Kolley, maanta waad ka wareysaa, waa maalin dadkii shucuurtooda ay kacsan tahay, ciiddii weyneyd ay tahay, maalinkii koowaad ay tahay. Maanta ayaad ka salaami lahayd haddii lagu dhaho qof ka salaan? Maasha allah, hooyadee, aabbahe, walaalahee oo joogaa magaalada Mandera, Nairobi, meel kastaba, maasha allah, reer Garissa dhan, muslimiinta dhan aan salaamaya. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak yaan leeyahay. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Diyaar ma tahay? Haye. Aadanow, hubin shan xubnood oo wejigaada qaybtan kore ah oo eska wada bilaabanayo. Waa shan xubnood oo eska bilaabanayo. Ta ugu hore anigaaba ku sheegayo waxay ka bilaabanaysaa waa sanka, bal kuwa kale ii sheeg. Waa maal sanka afka aad baad umaadsantay. Waan kusoo dhaweynaynaa, ciid wanaagsan ayaan ku leenaa anagana. Kusoo dhawo walaal barnaamijka ciidda iyo dabaaldega iyo magaalada Garissa iyo garoonka kubadda cagta ee Garissa Premani. Fadlan adigoo ku bilaabay magacaada oo saddexan. Magacaygu Cabdisalaam Bille Cabdi. Alxamdulilah, maanta ciid mubaarak. Alxamdulilah, dibadda degana ku iidayna. Cabdisalaamow, haddii lagu dhaho maanta maadaama ay tahay maalin farxadeed, ciiddii weyneed ay tahay maalinkeedii koowaad, haddii lagu dhaho qof ka salaan, halkan yaad ka salaami lahayd? Waxaan salaamayaa hooyadii dhacda xusin sugaal. Waxaan salaamayaa ilmaheena dhammaan, Cabdishukur Bille, Cabdisaaq Bille, Ayaan Bille, Maada Bille, muslimiinta dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kun kullu khayr wa antum bikhayr, kullu caam wa antum bikhayr aan leeyahay. Aad baad umaadsantay, waan kusoo dhaweynaa anigana. Ciid wanaagsan ayaan ku leenahay. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Ciid wanaagsan. Adigoo magacaada ku bilaabaya? Faisal Ismaaciil Xuseen. Adigana? Cabdiraxmaan Axmed Buleed. Maanta haddii la dhaho qof salaan, asxaabtiina, saaxiibadiina, qofkeen rabna aan noqdaan, yaa salaami lahaydeen maanta? Aniga waxaan salaamayaa aabe Ismaaciil Xuseen iyo saaxiibkii Cabdiweli Bashiir. Adigana adeer? Ana hooyaday Qadajiile iyo walaalkay Guleed Axmed salaama. Aad baad umaadsantiin anigana. Waxaan leenahay ciid wanaagsan sidoo kale. Aad baad umaadsantiin. Fadlan adigoo magacaada ku bilaabaya? Asalaamu calaykum. Waxaan salaamaya muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Magacayga oo laga bilaabo Cabdinajiib Cali Shire. Kulli caam wa antum bikhayr. Cabdinajiibow, maanta haddii lagu dhaho qof salaan, yaad salaami lahayd? Waxaan salaami lahaa ummadda muslimiinta meel walba ay ku nool yihiin. Waxaa kaloo salaamaya hooyaday Nuurta Aadan Yoonis. Waxaan kaloo salaamayaa madaxda dalka. Aad baad umaadsantahay anagana. Waxaan ku leenahay ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Walaal, kusoo dhawow, maadaama ay tahay maanta barnaamijkii ciidda iyo dabaaldega iyo magaalada Garissa iyo garoonka kubadda cagta ee Garissa Premani, waan ku arkaa inaad soo baxday, bal adigoo magacaada ku bilaabayo? Shariifa Rashiid. Shariifa, waan ku arkaa maanta ilmahaadi waxba maadan ka soo tegin, aad bay shucuurtaada u kacsan tahay. Maanta haddii lagu dhaho qof salaan, yaa salaami lahay asxaabtaada, saaxiibadaada, hooyada, aabbaha, qaraabadii kulligood? Hooyada, aabbaha, way dhinteen, qaraabada kulli waan salaamaya. Si fiican aan u soo idin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Dadka walaalayda kulli waan salaamahay, kuwa Nairobi joogaan, kuwa dibadaha joogaan, kulli waan salaamahay. Aad baad umaadsan tahay, waan kusoo dhaweynaynaa. Ciid wanaagsan ayaan ku leenaa anagana. Waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijka ciidda iyo dabaaldegeeda iyo magaalada Garissa iyo garoonka kubadda cagta ee Garissa Premani. Waxaan wareysan doonaa, waxaan soo wareysanaa dhallinyaro badan, weli wareysiga ayaan wadnaa. Haddana waxaan wareysan doonaa wiil dhallinyaro oo wado gawaarida yaryar, wuxuuna noo sheegi doonaa, bal wuxuu ku bilaabi doonaa magaciisa oo saddexan. Magacaygu waa Badr. Ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikhayr. Muslimiinta meel walba joogaan aad baan u salaamayaa. Ciidan aad bay maanta u fiican tahay, maasha allah, ciidii kale ka duwan tahay. Waa aragtaan waxa meesha Garissa Premari iyo caruurta ugu ciyaarayaan. Anagana maasha allah aad baan ugu shaqaysanay, waa fiicanna maanta, ciidii kore ka fiicantahay.
بدرو مانتا مالين فرحدت اي تاي او هدانا عيدي وينيد يو مالين كيدي او غوريسي هدي لغو دهو قف سلان اصحابتا هدي هلكان كسلام ليد او هنك سلامنا هلكان هويدي اباهي او غارس جوغان اد بدو ما سانتا ينغانا عيد واناك سانا ينقل انا ولال مقا عادو سدحن ورسمة ورسمة مانتا ما دام اي تاي مالين كي او غوريسو عيد ادو دبال دقيسو شحورتا هدانا اي كعسانتا هدي لغو دهو قف سلان اصحابتا هلكان يد كسلام ليد waxaan ka salaamin la hooyada iyo aabeyga oo un dabal deg la ciid ciid wanaagsan dhila aad badu maasantahay ciid wanaagsan magacaad oo saddexan yusuf maxamed mahadir maxamed yusuf yusuf oo maanta waxaan filayaa si fiican ay u soo ciid haa sayid maadaama ay tahay maalinkii ugu horeeyay soo ciida maanta maxaad ku qorsheysan qorshe allaysa ku qorsheysan hilib maxaad hilib hilib iyo bariis iyo haddii lagu dhaho qof ka salaan halkan asxaabta ayaad ka salaamayeen hooyaday aabe magacaadu waa muslimiin toodan aad badu maasantahay aad badu maasan Zainab Lindo iyo aabe Maxamed Yusuf aad badu maasantahay waan ku soo dhaweynaa ciid wanaagsan ayaan ku leenaa wali waxaan bartamaha oga jirnaa barnaamijka ciida iyo dabaldaga magaalada Garissa in fadlan adigu magacaadu ku bilaabayo Daahir Cabdi Xasan Daahir oo maanta maadaama maalintii ugu horeysay ciida ay tahay shucuurtaadan ay kacsantay aadna u faraxsantahay haddii lagu dhaho qof ka salaan halkan asxaabtaad ayaad ka salaamayeen saaxiibki qaaliga Cali Cabdullaahi Qaliif ayaa salaamaya ninkii abisa salaamaysa aad baad u mahadsantahay kullay uu ku maqlaan kuleena ciid wanaagsan anagana ku soo dhawaa adar barnaamijka ciida iyo dabaldaga iyo magaalada Garissa bal fadlan adigu magacaada ku bilaabayo Xasan Xasanow maanta ayaa salaamayeen asxaabtaada waliba saaxiibada ayaad halkan ka salaamayeen walaalkay saaxiibki Cabdullaahi Maxamed saaxiibka Cabdullaahi Maxamed hooyada ayaa baha Daahir Cali Cumar aad baad u mahadsantahay ciid wanaagsan ayaan kuleenaa anagana ciid wanaagsan ayaan kuleenaa adeer ciid mubaarak ee magaciida waxa way Cabdullaahi Suwo Xasan aad baad u mahadsantahay maanta maadaama ay tahay maalinkii ugu horeysay ciida oo aad u faraxsan tahay aan ku arkaa inaad ka warato labiska oran ee aad ka warato yaad halkan ka salaamilaa asxaabtaada haday noqoto saaxiibada haduu noqdo saaxiibka yaa salaamilee saaxiibteyda macaan oldo Maryan Xasan iyo asxaabteyda dhammaan Garissa wala joogaan waani wala salaamaya dhammaan ciid mubaarak aad baad u mahadsantahay kulli Maryan Xasan way ku maqashay aan filayaa aad baad u mahadsantahay ciid wanaagsan ayaan kuleenaa anagana wali waxaan bartamaha oga jirnaa barnaamijka ciida iyo dabaldaga iyo magaalada Garissa iyo waliba salaamihii oo maanta kale ay tahay fursadaha laga faa'iideysto oo dadka ay isku salaamaan haday noqoto asxaabtaada haday noqoto hooyada iyo aabaha meel kasta joogan aad ka salaami karto fadlan bal adigu magacaada ku bilaabayo Qadar Cabdi Aadan Qadarow maanta waan ku arkaa inaad faraxsan tahay oo shucuurtaada aad ka casan tahay yaad halkan ka salaamilay asxaabtaada fahmiyeen iyo ciidan dhammaan ka salaamaya iyo walaashii oo joogto Garissa walaashaa oo joogto magaalada Garissa gaar ahaan buuriska deg sax yaa kale iyo ciidan Soomaaliya ku jooga iyo ku kulliba salaamaya su'aal ayaan ku weydiinayaa su'aasha dad ka jawaabto isla hadda jeebka aan lacagta ku galnaa waa wajigan facebook ka waa shan xubin oo iska bilaabanayso midda ugu hore anigaaba ku sheegayaba waxay ka bilaabanaysaa sanka waa shantaas aad ii sheegi doonto s bay ka wada bilaabanaysaa kow sanka aniga ayaa kuu sheegay afar ayaa kuu dhiman bal fursadaa ka faa'iideysa maanta sanka sumiha sanka sumiha aad baad u maad wali waxaan bartamaha oga jirnaa barnaamijkii salaamaha iyo ciida iyo dabaldaga iyo magaalada Garissa wiil ayaa nala jooga waxaana weydiin doonaa magaciisa oo saddexan fadlan adigu ku bilaabi magacaada Ibrahim Axmed Ibrahim oo maanta maadaama ay tahay maalinkii ugu horeysay ciida weyn oo dadku isku soo baxeen garoonka kubadda cagta ee Garissa Premier League oo shucuurtaad aad ay ku xasantay aan ku arkay xataa inaad ilmahaaga soo waratay maanta hadii uu dhaho qof salaan halka aad ka salaamileed waxaan jecelyahay oo dhanbo ilaa wax islaamka dadka islaamka hadaba waxaan ku weydiin doonaa su'aal su'aashaad aad ka jawaabto isla hadda ayaan ku siinayaa wixii awaalkeedu u ahaa su'aashan wajigaadan shan xubin oo iska bilaabanaysa inaad ii sheegto wajiga wajigaadan haa shan xubin magaca iska bilaabanaya hadda waxa sanaa usoo fikiray waad aniga ayaa ku bilaabay ta koobaad waa sanka afka ma esse ka bilaabanaysa afla mar rabo sank aye sujuuda sujuudi wax kale ma fahmay aad baad u mahadsantahay aad baad u mahadsantahay ciid wanaagsan ayaa adigoo magacaada ku bilaabay Cumar Axmed Kusum Cumarow maadaama ay tahay maanta maalinkii ugu horeysay ciida weyn ee ciidul adxa yaad halkan ka salaamayeen waxaan ka salaamayaa walaashay Xaliimo iyo asxaabtiida waxaan dhijireen asxaabtiida salaamayaa asxaabtaada salaamaysaa aad baad u mahadsantahay ciid wanaagsan ayaan ku leenahay
weli waxaan bartamaha uga jirnaa barnaamijkii dabaaldega ciidda iyo magaalada Garissa iyo garoonka kubadda cagta ee Garissa Primary. Dadkii ayaan wareysan doonaynaa. Fadlan adigoo magacaada ku bilaabay. Idris Ibrahim Alila. Ciisow, maadaama jawiga maanta uu kacsan yahay, shucuurtuna ay kacsan tahay, yaad halkan ka salaamilay asxaabtaada? Hadii qof salaan lagu dhaho, hadduu noqdo saaxiib, hadduu noqdo familiga, yaad salaamilay? Hooyaday Nadiif Ibrahim iyo aabbahay Ibrahim Daahir iyo dhammaan asxaabta, waan salaamay. Aad baad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan ku leenaa anagana. Waa barnaamijkii salaamaha iyo ciidda. Fadlan adigoo magacaada ku bilaabayo. Maasha Allah, magacaygu waa Bashiir Daaq. Maanta waa maalin ciidda, aad baan u faraxsanahay. Maadaama saad ii sheegtaba shucuurtaada ay kacsan tahay, bal maanta haddii lagu dhaho qof salaan asxaabtaada, yaad halkan ka salaami lahay? Marka koowaad, dhammaan ehelkayga iyo aqrabkayga oo ugu horreeyaan labadayda waalid, aabbahay Daaq, Allaahu raxmaday, iyo hooyaday maaragtay Fahan Cumar, dhammaan walaalahay iyo habaryaraday, dhammaan maaragtay ehelkayga, inta magacaygay muuqaalkay garanays, marka labaadna dhammaan muslimiinta ayaan inta ka salaamay. Aad baad u mahadsan tahay kolay farriinta way gartay aan filay. Aad baad u mahadsan tahay, ciid wanaagsan ayaan ku leenaa. Farxadda iyo reereynta ciyaalka oo maanta aan la soo koobi karno, shucuurtoodii kacsan tahay saad wadeedaa daanba. Meeshan ayaa waxay tahay qayb kira oo loogu talagalay ilmaha inay ku raaxaystaan, oo maanta oo kale waa maalinkii bannaanka loo soo bixin jiray, ayna farxaddooda aan la koobi karin ay ku farxaan loogu talagalay. Kolay saad wadajeedaanba labalaba daqiiqa mise hal daqiiqaba koox cusub ayaa galayso, kooxdii hore ayaa ka soo baxayso. Aad baad u mahadsantihiin. Fadlan adigoo ku bilaabaya walaal, magacaada? Magacaygu waa Haashim Xasan. Haashimow, maanta maadaama uu jawiga kacsan yahay, shucuurta ay kacsan tahay, aad dadkay ugu faraxsan yihiin, ilmihii yaryaraa la soo wada bixiyey, bannaanka la wada keenay, maanta haddii lagu dhaho qof salaan asxaabtaada, yaad halkan ka salaami lahay? Maasha Allah, asxaabta way badan yihiin. Aad baan u salaamayaa, inta maqalkayga muuqaalkayga garanaysa, aad baan u salaamayaa. Maasha Allah, waa aad maalin aad u farxad weyn. Caruurtan waad arkaysaa, dhallinyarada, caruurta, maxaa la dhihi jiray, adiga waxa kale har ma jiro. Maasha Allah, ciid wanaagsan, muslimiinta meel kasta ay joogaan. Waxaan rabaa inaan hal su'aal ku weydiiyo. Diyaar ma tahay? Haa. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo shan xubnood oo wejigaada ku saabsan, oo magaca S ka bilaabanaya, inaad ii sheegto. Shantaba S ayay ka bilaabanayaan. Ma. Aye. Sunniyaha. Aye. Sacabada. Aye. Sacabada wejiga kuma jiro. Sujuuda sanka. Sujuuda sanka. Sunniyaha waa sheegtay. Sunniyaha. Saddex ayaan ku hayaa, laba ayaa ku dhiman. Laba ma ii dhiman. Guushii waxay lahay kaaga laaban haye. Midda saddexaad, midda afraad waxaan dhihi lahaa. Aad baad u mahadsan tahay, fikirka ayaa dheeraaday. Ciid wanaagsan ayaan ku leenaa annagana. Ciid mubaarak daawadayaal, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan leenahay ciid mubaarak annagoo isku wada duuban oo xidigaha. Waxaan leenahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum biqayr. Haddaba waxaan nugu talagalnay barnaamijkii dabaaldega ciidda iyo magaalada Garissa, dalkaasi Kenya. Saad wada jeedaanba gadaasheyda dad ayaa dabaaldegayo. Waxaan nugu talagalnay maanta oo kale inaan tusno shucuurta kala duwan ee dunida iyo magaalooyinka kala duwan ee dunida, inaan inii tagno oon inii soo tabino barnaamijyo qaas ah, dadka farxaddooda aan soo tabino. Saad u jeedaanba weli farxaddii ayaa socoto.